xafada Ishapoor ama oo ka qayb qaadanaya gurmadka ciidanka Soomaaliland ee tokara ku sugan ayaa maanta raashiye noocyo badan soo gaarsiiyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland halkaas ay ku gudoonsiiyay naga simaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga taliye ku xigeenka saadka ciidanka qaranka Soomaaliland iyo gudida taakulaynta ciidankaasi waxaanu ku sidnaa waxooga alaaba oo intii noogu horeysay oo raaci u horeeyay aanu keenaa aanu doonaynaa inaanu ciidanka tiida hore jooga loo geeyo xafada aanu ka socono waa xafada 23 May gaar ahaan Ishapoor ma dumarkii Ishapoor ma hadaanu nahay dhamaantood waxaan ugu soo tabarunay ciidanka iyaga biyo sharaab caano kalluun timir nabaad sabaayad ay nooc kasta abu faastixita ilaahay horta colaadaha inaga qabooji ilaahay waxaan ku nabadgelyahay noogu soo dabaal ilaahay cadawgeena ha qabto dadka reer soo la waxaan leeyahay yaan laydin waalin soomaaliland ciid ma guurayso soomaaliland baa tiin idinku ku dagaalama xorriyadiina iyo ciidda degantiin waxaan leeyahay hiil iyo hooba annaga idinla garab taagan haddii waa bil rabadaana uu idintay waayuu soo noqdo dhacar waraabiya dhacar deeq mugiye miisaan leh oo nooc walba leh halkan noogu keenay uguna talagalay ciidamada qalabkiisa jamhuuriyadda soomaaliland gaar ahaan kuwa jiidda hore ka dagaalamaya difaaca qaranka ku jira inay la garab istaagaan oo ay ugu deeqaan waanu idinka guddoonay waanad mahadsantihiin hooyaad tiridu hooyo geesiga iyadaa dhasha hooyo maalintii waanaga idinku waa dhud malaba oon la dhamayn karin soo dameydaan garan waddankana iyagaa xoreeyey maantana iyagaa u taagan waxaan aad ugu mahadnaqaynaa haweenweynaha 23 May ee Ishapoor eeyse soo abaabulay iyagoo sooman ee keenay taakulayntii ciidanku u baahnaa taakulaynta waa guddoonay qiimaha leh waxaana idiin ballan qaadaynaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan u gaarsiino ciidankii loogu talagalay axmed maxamed maxamuud axmed koob telefishinka badcas magaalada hargeysa